barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan wafdi isima ah oo ka socda gobolada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood ka yimid. Wafdigan ayaana la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana wafdigan ay Muqdisho u joogaan xaaladaha guud ee la xiriira colaadda Laascaanood iyo dowladda Federaalk ee Soomaaliya sidii ay gacan uga heli lahaayeen intaba. Qadka waxaa ku jira Rashiid Diiriye Faarax, afhayeenka Khaatumo oo ku sugan magaalada Minneapolis ee Mareykanka. Rashiid, waa ku soo dhowaynayaa marka hore. Intaa kadib, sideed u aragtaa wafdigan isimada ah ee Muqdisho jooga? Maxaase isleedahay ahmiyad way u leedahay imaanshiyahooda Muqdisho? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa telefishinkaas Universal iyo wariye Cabdulaahi Axmed Nuur. Haddii aan isku dayo su-aashaada inaan ka jawaabo, sida ay ummadda Soomaaliyeed ee caalamkuba la socdo, gobolka Sool, magaalada Laascaanood iyo gobolada SSC waxaa muddo 6 bilood ka socday dagaal. Dagaalkaasoo ay geysanayeen maamulka Soomaalilan, wixii ka dhacayna maanta la isu sheegi maayo. Marka akhiiran, haddii dowladdii federaalka Soomaaliyeed ee aanu ka mid ahayn ay martiqaad u fidisay madaxda dhaqanka ismada dhaqanka gobolada Sool Sanaag Yaacayn ee magaalada Muqdishona ay ku casuntay, waanu soo dhoweynaynaa, waanu taageersanahay, waxaanu rajaynaynaa in halkaasi, maadaama indhaha caalamka iyo indhaha Soomaaliyeed aan ku hayno iyo indhaha Hiil Walaal iyo Khaatumaba, in halkaas ay kasoo baxaan go'aamo ummadda halkaa degana dhibaato haysto farxad geliya. Arrinta halkaa kulankaasna waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamsa inay noqon, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe inay arrinta halkaas ay noqon arrintii ahayd gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, iyo arrintaa ka dhacday gobolada Sool Sanaag Yaacayn ee muddo 6 bilood socotayba in lagu sheego. Arrintu maanta way ka tagtay jucjuuc sidii horeba loogu sheegay gobolada Sool Sanaag. Arrinta ka taagan halkaasi waa arrin dilsaar ah. Waxaan rajaynaynaa halkaasi inay kasoo baxdo arrin ummadda Soomaaliya, ummadda reer Khaatumaba ay farxad gelisa. Yaanu ka rajaynaa go'aankaasi inuu noqdo, maadaama simada 6 bilood madaafiicda dushooda ka dhacaysay weli ay ka dhacaysay ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka waxaan rajaynaynaa arrinta halkaas inay si degdeg ah u hawlgasho, warra farxad geliyaan uu kasoo baxo. Reer Laascaanood maxay uga baahan yihiin aad isleedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxayse tahay isimada halkan jooga hadda inay kala hadlaan madaxda dowladda federaalka? Reer Laascaanood waxay u baahan yihiin ficil, waxay u baahan yihiin nabadgelyo, waxay u baahan yihiin xuquuqda ay ku lahaayeen dowladda federaalka inay ka helaan. Waxay u baahan yihiin kuwa maanta muddada 6 bilood ku wada madaafiicda inay si toosa ula hadlaan, una sheegaan gardarada iyo dhibka ay ku hayaan gobolada Sool iyo Sanaag Yaacayn, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo muddada 6 bilood ugu barakiciyay, inay runta ka sheegaan, isla markaana caalamka si bareer ugu bandhigaan dowladda heygadna ay ugu horeyso dhibka halkaa ka dhacaya ay u bandhigaan. Waad arkaysaa inay ka dhiga adeegayaan waxyaalaha ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood maamulka Soomaalila. Way waxaad og tahay in dad badan la socdaa, lana filayo in isimada SSC ay dhowaan magacaabi doonaan sida qorshuhu yahay, guddi fulin oo 45 xubnood ka kooban sida horey loo sheegay. Guddigaasi oo howlaha Khaatumo iyo abaabulka deegaankaasi guud ahaan nidaamintooda ka shaqayn doona, ma laga yaabaa in guddigan magacaabistiisu uu carqalad ku noqdo dagaalkan iyo abaabulkan ay wadaan dadka deegaanka? Guddi noocee ayaase loo baahan yahay qabtaa adigu haddii ay tahay in la magacaabo? Wallaahi, horta arrinta hadda horta ka socota magaalada Laascaanood ee 6 bilood aanu soo dhaafnay ka socotay, maanta ay hogaaminayaan ismada dhaqanka reer Khaatumo
iyagoo isku dhan waxaanu ka rajaynaynaa in halkaas guddiga la magacaabayo ee 54-ka xubnood ka kooban waa guddi loo baahan yahay inuu gaarsiiyo dhibkana ka saaro burjaweynta reer khaatumo waxaana guddigaas aanu ismada dhaqanka ka codsanaynaa cid allaale ciddii ay u gartaan ee isleeyihiin dhibkaas way ka saari karayaan in lala wada shaqeeyo lala soo dhaweeyo guddigaana waxaan ka codsanaynaa laba arrimood kole aan soo jeedinayaanoo u dhuundalalo guuxa ka jira reer khaatumo laba arrimood in lagu guddigaas tixgelin ismada ay siiyaan waa midda koowaada guddiga inta aan magacaabin guddiga golaha dhaqanka waxaanu ka codsanaynaa inay magacaabaan dastuurkii iyo xeerkii 54-ka xubnood lagu dhiqi lahaa ama ay ummadda ku hogaamin lahaayeen intaan la magacaabin inuu xeerku ka horeeyo dastuurna ay yeeshaan magacaabidooda ka hor ee aan la magacaabin marka la magacaabo dastuurka aan la samayn dastuurka iyo magacaabidda inay horeyso dastuurka iyo xeerkii lagu dhiqi lahaa 54-ka xubnood waxaan kaloo qodobka labaad aan ka codsanaya ay tahay in ismadu ayan ilaawin oo aan laga saarin qoondadii haweenka waayo waxaad arkaysaa ummadda soomaaliyeed ama ummadda reer SC lafdhabarkeeduna ay tahay inaan haddii goor la tixgeliyo aan la tixgelin qoondada haweenka marka haddaanu ismada waxaan ku cadsanaynaa in qoondadii haweenka ay 54-ka xubnood ay ka qaybgeliyaan oo ayan ragu ay noqon ummadda reer khaatumo qoondada haweenka ay xaqooda helaan maadaama ay reer khaatumo waaye rashid waxaan ognahay in qorshe uu yahay dhowaan in la magacaabo guddi fulin oo 45 xubnood ah oo isimada khaatumo ay magacaabaan guddigaasi oo howlaha nidaaminta iyo maamulkaba hayn doona sida qorshuhu yahay ma laga yaabaa in guddigan carqalad uu ku noqdo midnimada iyo iskuduubnida hadda dadka ku nool SSC guddi noocee ayaase loo baahan yahaad qabtaa adigu inuu noqdo guddi la magacaabayo maya wax caqabada ay ku noqaysaa ma jirto waxaan ummadda reer khaatumo ka codsanaynaa cid allaale ciddii loo garto 54-ka xubnood ee rag iyo dumarkaba leh ay u gartaan in loo haneeyeeyo loo soo dhaweeyo lala shaqeeyo maantana ayay noqon 54-ka xubnood waxay gaarsiinayaan dhibka maanta say ugu saarin lahaayeen maamul buuxda si loo gaadho waa in beelaha iyo dadweynaha sharafta aan ka codsanaynaa 54-ka xubnood sideeda loo qabto marka lasoo magacaabo oo qof kasta iskaarki waayaan ugu nusan noqon qof laga tegey puntland doorashooyin ayaa ka dhacay toddobaadkii tegey oo dhowr degmo ilaa 30 degmo ay doorashooyinkaas ka dhaceen waa doorashooyin golayaasha deegaanka dad badan ayaa soo dhaweeyey tilaabadan inkastoo gudaha markii la eego siyaasiyiinta qaarna ay siday wax u socdeen diidanaayeen madaxa dowladda federaalkana ay ka digeen adiga sideed u aragtaa doorashooyinkaas cabdulaahi maxamed horta waxaan runta ku sheegaynaa ummadda soomaaliyeed maanta waxay arkaysay maamulka puntland uu doorasho qof iyo cooda ugu horseeday ummadda soomaaliyeed oona maanta la arkayay iyadoo safaf dhaadheer lagu jiro gobolladaas ay ka kooban yihiin maamulka puntland ay ka kooban yihiin safu dheer lagu jiro anagu markaa waanu soo dhaweynaynaa waanu taageersanahay waanu la shaqaynaynaa ummadda halkaa ku dhaqan gobolada maamulka puntlandna waxaan maqli jiray hees ah puntland ku dayo maanta ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay dowladda puntland maamulka puntland ay ku daydaan horumarka ay gaadheen iyo ay isku tashadeen isla markaana nimanka siyaasiyiinta ah ilaa iyo hadda kooban waxaanu ku codsanaynaa ilmaadarayaalow walaalayaalow ummadda soomaaliyeedba waxaan usoo jeedaynaa in puntland oo isku dhan maanta aad taageertaan doorashada labada magaalo saddex magaalo ka maqnan waxaan u rajeyn isteg degan inuu qabsami doonta waanu soo dhaweynaa xisbiyada iyo doorashada ka dhacday magaalada gobolada puntland aad iyo aadna waanu la shaqeynaynaa ummadda soomaaliyeedna waxaan ku codsanaynaa inay ku dayato dowladda federaalkana si buuxda ay u taageerto waxaan rajeynaa dadko dhan in ka iibto doorasho qoxdiyo golaha wadatashiga baaq ayay mar kale soo saareen oo ku aadan in xabadjoojin rasmi ah la gaaro oo colaadda laascaanood la joojiyo horna dhowr jeer waa loogu weceliyey arrintan mana suuragelin ma is leedahay wax ka badan baaq ayay samayn karaan madaxa dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedada
ما هي ستاي سببتا لو دغيسلنا اي حب جوجين تن مركز تا لو باو عبد الله محمد نورو انك وحانو كن من نهايه ما يرير خاتمو دوله الفدرالك الصوماليه ما انت لو وحا مدحوين انه مدحوين حسن شيخ محمد وانا كحن لهي شركه كدعي مغاده مقدشو اي سوي ما دين مامو دوبلايدو باغيدا اي كسو سارين ee aan hadii goor waayay dibkeen tusay waa markii labada dawladda federaalka gobolmaabo gobolada ay shiraan waxaanu islaahayn waxa lagu soo qaadanayaa bayaan kamid ah qodobada ka soo baxay shirka dhibaatooyinka ka aloosan ee muddada 6 bilood ba ka aloosan qayb kamid ah gobolada dalka sida daraadeedna baaqaas ka soo dhacay ee ka soo baxay dawladda federaalka waxaanu ku codsanayaa inuu nahay noqdo baaq loo wada dhan yahay oo madda Soomaaliya oo dhan maamulada Soomaaliya ay wada dhayeen taas ayaa deeqda annaguna waxaanu doonaynaa arinta maanta dawladda federaalka in ay gobolka soo isanaag yaayn ay hoos u eegto dibka dadka ku wadana ee leeyahay xabada hajoj xabada annagu ma wadno umada Soomaaliya xabada u qaadan meen horena ma qaadan hadana u qaadan meen laakiin dibka cidda wada ee laga gabanayo waa maamulka Soomaaliland oo madaxweynaha u yahay Muuse Bixi Maxamed Gaay kuwaas ayaa xabadeenay joogaan ka baxaan meelaha goojacad ay ka hadeen wadarkaysa maanta sanaago dhan doorashada ay ka dhacday gobolka Soomaa wadarkaysa ayo meelo kooban oo goojacad jiraan marka dawladda federaalka waxaan ku codsanayaa in aamiyada ay leedahay Soomaa sanaag yaan la siiyo xaqoodana la siiyo umada Soomaaliyeedna way ka ay ku hayaan Soomaaliya Soomaaliland la baxbay oo maayo ku socday magaalada Laascaano wadarkaysa maanta iyadoo doonayo 30 sano ka bacdi in maanta khasab la yiraahdo nagu yeelo taas mid aan qaadanayna ma aha shacabiga reer Khaatumo iyo walaalaha heer walaal iyo jamaahirta waxaan u rajaynayaa inay dabar adeegaan nabadgelyo doonaan dhulkooda dhibaato lagu hayo si maanta dhalinyarada aan arkayso jamaahirtu ama heer walaal intoodaba maanta ay nabadgelyo aan la doonayno isla markaana waxaan cadeynaynaa walaalayaal halka ka wada intii ku dhimatay halkana waa mujaahidiin inta ku dhaawacantana waan aragnaa gobonimadii iyo sharaftii iyo haybadda ummadda Soomaaliyeed ee doonaysaan ilaahay idin kala qalo caafimaadna waa idin kala jeedinaa insha Allah inay kusoo gabowdo arrinta ugu dambeysa aan ka hadlayaa waxay tahay arrinta joojoo maaha joojoo maanta waa maaha yaan leeyahay arrinta maanta halka ka dhacday magaalada Laascaano 6 bay weli ka socotaana waa arrin dul gariir ah waxaana codsanaynaa ummada Soomaaliyeed iyo nimanka kuwa xagga ka dhimanayaana waa dad Soomaaliyeed kuwa ay leenayaana waa dad Soomaaliyeed ka waan oo dhiga ummada Soomaaliyeed ah xalashina walaalayaal waxaan leenahay labada qayboodba waxaan nabadgelyana ugu baaqaynaa ta kale waxaan doonaynaa in dhiga ummada Soomaaliyeed maamulka Soomaaliland oo kala xisaabta dhibka ay geysteen dowladda bilood ay haysteen way aad buu maatsan yahay Rashid Diri Faarax ayuu kaasi ahaa afayenka Khaatumo oo telefoon waaqadka Escape ka toos ugu rameeyay isagoo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.